wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland waaxdeeda gaadiidka badda ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu gorfeynayay xeerka qabiy qoraalka ee lagu maamuli doono gaadiidka badda Soomaaliland. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka socday xukuumadda Soomaaliland, xildhibaano, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan, ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland iyo taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland, iyagoo dul istaagay xeerkan waxay tilmaameen: xeerkan aynu ka leenahay waxa weeyaan horumarinta iyo kor u qaadista isu socodka gaadiidka badda caalamiga iyo kuwa mantaqada Geeska Afrika, hirgelinta nidaamka isku socodka gaadiidka badda oo nabdoon oo aan sekuuriti ahaanna nabadgelyo ahaanna saameyn inagu yeelan, deegaan ahaanna aan dhibaato u geysan badda xayawaanka cuntada baddeena ku jirta oo wax dhibaato u geysan. waxaan anigu idinku bogataaganahay wasaaradda wixilaa wixii aanu ka taakuleyn karayno xaq ciidan ahaan. Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay xubno kala duwan, waxaana yidhaahdeen xeerkan wuxuu awood inoo siinayaa inaynu faraha la gallo baddeennii oo aynu maamulno wixii soo gala aynu ogaano. Xeerkan wuxuu ina siinayaa inaynu unugno waaxdii gaadiidka badda horena aanu wasiirku u magacaabay inay shaqadeedii si fiican u qabsato ay noqoto meesha Soomaaliland ay badda kala xidhiidhaysay. Diyaar baan u nahay wasaarad ahaan inaan la shaqeyno, waana soo dhoweynayaa. Waxaan codsanayaa oo keliya inaynu ilaalino xeerkanu ilaaliyo cidda ku nool badda, hadday tahay kalluun, hadday tahay karaale kale, hadday tahay dhir, kana ilaaliyaan waxa la yidhaahdo contaminationka ama wasakhaynta badda. Marka wasaaradda qorsheynta la leeyahay ama annagu waxaanu ka soo galaynaa qorshaha horumarinta qarankan qaybtiisa labaad ee qarankani uu leeyahay imika lagu guda jiro hirgelintiisii, waxaa runtii ugu jira wasaaradda gaadiidka in la ysku xidho waddooyinka waaweyn ee gobollada iyo degmooyinka ee qaranka si ay u saamaxdo isu socodkii iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga guud ahaan. Xakame xeerku waa waxa dadka kala ilaaliya, waana waxa waqtigii waxa la yidhi iyo waxa sheega iyo sharciga runta sheega. Marka waxaanu leenahay intiina halka fadhida iyo dhammaanteenba. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abukor ayaa tilmaamay: ganahay marinadii ugu mashquulka badnaa waxa la dad badeena sanadkii waxaa soo mara in ka badan ilaa 200,000 oo markaba soo mara. Marka waxaan is leenahay baahida jirta awoodeed ayaan hawshan iyo xeerkanba usoo dadajinay. Waxaanu jecelnahay aan soo dhoweynaynaa contributionkiina, kaabistiina, iyo kordhintiina iyo wax ka dhimistiina. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.